waxaa masjidka jaamaca ee magaalada Boorama lagu soo gabagabeeyay tartankii xifdiga Qur'aanka Kariimka ah. Tartankan oo ahaa kii toddobaad ee noociisa ah ee lagu qabtay magaalada Boorama ayaa waxaa ka qayb qaadanayay 256 arday oo 99 ka mid ah ay yihiin gabdho, waxaana ardaydu ay ku tartamayeen 3 qaybood oo kala duwan oo Qur'aanka Kariimka oo kala ahaa 5 jis, 15 iyo 30 jis. Waxaana ka qayb galay Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawaare, Sheekh Beledka magaalada Boorama, isuduwaha wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee gobolkan Awdal, Sheekh Xaamud Axmed Nadiif, culimaauddiin, dadweynaha u tiro badan iyo ganacsato kala duwan. Waxaana munaasabadii tartanka Qur'aanka Kariimka ka hadlay Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawaare, waxaana uu ka waramay ahmiyadda tartanka Qur'aanka Kariimka uu leeyahay, waxaana uu ku baraarujiyey waalidiinta in barashada Qur'aanku ay tahay mid loo baahan yahay, wuxuuna u duceeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay suurtagalka tartankan xaafidka Qur'aanka ee lagu qabtay magaalada Boorama. Waxaa isaguna halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee gobolkan Awdal, Sheekh Xaamud Axmed Nadiif. Oo waxaan leeyahay tijaabta ama ganacsatada suurtageliyey sanad walba diyaara waxaa isaguna halkaas ka hadlay Sheekh Cali Aadan oo ah gudoomiyaha tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee ka socday magaalada Boorama ee maanta la soo gabagabeeyey. Waxaana uu u mahadnaqay cid kasta oo kaalin ka geysatay sidii loo meermarin lahaa tartankaasi Qur'aanka oo uu carabka ku dhuftay inay ku baxday lacag gaadhaysa $10,000. Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur Meecaad. من آلات الدنيا قفك يضوى من آلات الهداية فر هداية في كتاب الله يا أخي قفك هداية ضوى الآخرة فعليه بالقرآن ومن آلاتهما معا فعليه بالقرآن. Waxaana ugu dambeyntii halkaa abaalmarino u dhaxaysa $200 ilaa $600 kitaabo Qur'aana iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey sideed iyo soddon arday oo ku guuleysatay tartanka xaafidka Qur'aanka ee magaalada Boorama lagu qabtay. Soddonka jis ee kulka gashay waa Suleexa Aadan Cabdillaahi, gabadha kulka kubaad gashay waxay leedahay $300 kitaab Qur'aan iyo shahaado. Qofka kubaad ninka bahay wuxuu ku celcelis yahay Maxamed Xuseen Faarax. Waa Caafi Boorama.